Way hagaag, waxaan jeclahay Ibraahim hadda inaan ku weydiiyo haddii ay jirto. Dabcan waan arkay tusmadaadii soo dirtay, waxa ku jirta suugaan dameeraha ku saabsan oo ku jirta iyo maahmaahyo. Marka nala wadaag in yar, ama suugaan noqota, ama maganas, ama maahmaah, ama gabay, ama waxay noqotaba. ha mahmahyo ha suugaan badan iyo hees hawleedo aad u fara badan ayaa ku jira. Waxa aad ugu qiimo badan oo hawshooladada ka mid a hagahagi dameeraad haasaa u malabni ma hadda dhulkeenni dhamacuhu ka jooga, ma hadda wadaadkeenni weysada ku haya, ma hadda wadaad kale weysada u taallaa, ma hadday umuraheenni awannada ku haya, ma hadda umulo kale agoomuhu u yaalla. Geelu waa jilbiibtaa jooga lagu rarkaygiye, geelaa cabaadee ma cabaadadaydiiye, kolkuu geelu saylamo siigadu bidhlaysa kuwa awrka leh aan ku oorine. Macnaha adigu tallaabada marka waa hees hawleed iyadu hawa heesawladadi wey waxa aad u qiimo badan gabay uu tiriyey allah u naxariiste cabdiidan faarax abwaankii caanka ahaa, kaasoo markaa adigu isagoo wuxuu lahaa dameeru lahaa meel adigu hargeysa waxoogaa u jirta lagaga soo dhaamin jira biyaha, markaa nina saaxiibayin baa maalinkii uli war bahalkan iska daayo dadkii oo dhan baa dee ku colaadiyey. Marka gabay aad u qiimo badan ayuu ka tiriyey gabaygiisa waxa ku jiray meerisyo aad u qiimo badan ay ka mid yihiin nin xigay xasabe iyo tol iyo xidid bay ii dhaanyi, waa kii abaartii xumayd xaaska kaafiyey, haddaanu xerada berigii ku jirin maxaa ragoodeene, alleelaha xilbiga furtiyo xan iyo ceeb weyn ha yeeshee, xasku igala baxay waan xusuusnahay, xoolaha qaneecaadka waa lagu xanaashaay, kolba waxaan la xayraamaya xaaladan badaye aniga xaashiyow neefku waa iyo xuliyo hoobaane kolkii laba bahood loo xintamay xay sirmaan noqoy. Marka macnaha bushaga markii reeruhu markay isqabteen waxaan xadhigga qoofka ugu suray, waan xafidayaa xijaabtooyinkii baan ka baqay inay xareeyaan xaggaa u foofi inayahow ay xasaradayn. Waxa weyn abaalkii iyo wanaagii dameeraha ayuu maanseeyey. ما شاء الله الله نحسبه ما شاء الله آمين يا رب العالمين. waa waxaa sidoo riyaad. kale mahmaahyada oo iyaguna aad u fara badan ilaa kontor mahmaahyood baa ku jira, qaar taban iyo qaar toganba, qaar lagu inta dameeraha ugu lagu badan liidayo iyo qaar haddii inta ugu qaar badan amaan ma hesho horta ya inta ugu badan ba ayee dameera waa lacaaya midhmidh baa dee jira dameeri marbay kuu dhashaa bahashay ahayd marbay dameeruhu kuu dhalaan weylo dameertu marbay weylo kuu dhashaa marka, laakiin inta ugu badan waa cay dameeri dhaar raacday dameeri waa dameer sidii goodirkabaha u boodde dameeraha adari qofkii oota ka qaada aruursha dameeraha ta ugu xunbaa ugu haraati kulul dameeraha dameer isku hallayn bay hooye dabada uga dabada nuugtaa uga nuugta dameertu geel ahay kaga diisa khuruuruftay kaga darta dameertu geel ahay kaga diisa khuruuruftay kaga darta Ibraahim, waxa halkaa ka yar muuqata waxoogaa in laga xaragoon jiray dameeraha oo dadku aad ugu dhaadan jireen ama geela ama awrta. Marka qofka dameeraha rarta uu yacni qof awr rarta buu aad uga hooseeyey, iyadoo labaduba ay gaadiid yihiin. Dameeraha adeegsigooda Soomaalidu siduu ku ahaa, goorma aad يعني أيوب لو استعمالي بل هلك أخوي نقول حاجة تاريخيا مركز بعدين حاجة وصاب إحنا أرتي دميرو سيد مع قبيلة دي سيد مرو قبي كترين أي سيد عصو كلا برد دم بواحد شري سقونا قبيلة بدنا أي سقونا وكترين أي نكيس سقونا اللي عورين شري قبيلة كان عبد إيدا فارح قبيلة كلا يجنا واحد شري سيد قبيلة يجوا كترين أي عبد قيس نكيم مغض نكيم برجي دولتي لحد دمير كي الله هذه حري درمانية دالحيس درمانية تلحيس
marka markii horeba horta tacadi badan oo lagu hayay way jiraan. Sababta ugu badan ee dameer sidan geela ay dadku de u amaanayaan dameeraan islaam liidayeen laba mid bay horta waa mid dameeruhu way dulqaad badan yihiin xayawaanka kale caadiga imkaanu dhaqanno marka deeqa oo imka geela haddaad ulayso wuu cabaadaya wuu ku cunaya. Laakiin dameerku si kastoo dee qofku waxaa laga yaabaa inuu ka carara mooye inaanu wax kaloo dhibaata marar baa laga yaabaa inuu haraatiyo. Taa beddelkeeda markaad eegto sababta labaad ee saasoo dhan loo fogeeyey waa xaaraantimeytka cadkiisa la xaaraantimeeyey ee dacaanihiisa xanuunaaba lagu daweyn jiray xanuunka kixid oo kale kixdheerta dadka ku dhici jiray ee lagu daweyn jiray oo dhaqamadii hore dadku ay dadka reemiiga ay qofka caruurta rerku ku dhici jiray siin jiray. Marka dee dameeruhu intay soo dhaqanaayeen ee taariikh ahaan la adeegsan jiray soomaalida iyo ummadaha kaleba marka la eego dee waa kuwa kasoo bilaabmaya ilaa iyo beer maxaa beer shiyaankii ilaa xilligi horta dee nebigu caleyhi salatu wasalaam kulahaaba nebigu dameer baa kulahaa cufeer la odhan jiray oo uu fuulayba markii horena dee waataa hilibkooda waataa la cuni jiray markii dambe la xaaraantimay. Shayga ad inagu dad islaamayna wax kasta waxaynu ku qiimeynaa sharafta iyo karaamadu leeyahay waxaas qiimuhu ilaahay agtiisa ka leeyahay. Meel ka sarraysa ilaahay xayawaanku shan jeer qur-aanka ku xusay ee usaa ilaahay subxaana watacaala uga warramayo inuu bulshada ilaahay u abuuray inuu arlada ziinat qurux yahay walkhayla walbiqaala walxamiira ee tarkabuha waziina iyo inuu ilaahay manfa iyo in la adeegsaday ilaahay uu abuuray. Waxaan xasuustaa suurad ku jirtay beytka suuratu naxl ayaa waxay ahayd haddii aanaydu alaabaha waxaa ku qaadataan rukuubka waxyaabo iyo alaabo iyayna ugu kala socdaashaan meelo fogfog haddaa idinku qaadi lahaydeen shiqa iyo dhibaato a ka mari lahaydeen kowd. Marka qiimaha ilaahay subxaana watacaala waxba diinta de islaamkuna wax kasta xaqii iyo xuquuqdeedii way ka hadashay ilaahayna subxaana watacaala waxba uma abuurin dhayayaal iyo cabd. Marka aad iyo aad inkastoo dee tirakoob waddankeenna aan lagu hayn laakiin tira ahaan dameeruhu meelheedii ku badan yihiin bal arrinta yar haddaad wax yaraay haddii xukuu soo baxdaad baaritaan ku samaysay ay inta ugu badan sidaan inta ugu badan hortay waxay badanaa dameeraha inkastoo horta caam ahaan soomaalida ama dhulka qoomiyadda soomaalida degtoo dhan ay ku nool yihiin waayo waa dhul tropika waa dhul kulayla inta geeska africa isku wada daro dhul kulayla xigeena deegaanada soomaalida deegaanada soomalida qoomiyadda soomaalida marka deegaanada ibraahim oo ma degna deegaanada soomaalida leenahay haddaan degno waynu ka guuri lahayn way ku nooshay dame way leeyihiinba aad iyo aad ha dhulkay ha dhulkay ku socraalaho marka horta si fidsan bay ugu wada nool yihiin oo ha ku bataan gaar ahaan waxay aadka ugu badan yihiin dhulka hawdka iyo banaanada inkastoo dhulka buraana la isticmaala waayo labadaba midda waxba loo isticmaala kuwa dadka hawdka iyo miyiyada iyo inta badan dhulka geedgaabkaa degan biyaha ka fogaanshaha biyihii awrta iyo dee dameeraaba waxay u isticmaalaan biyaha inay ku dhaansadaan kuwa buruuna saasoo kale oo imika qaybo ka mid a dalka xagga imika etoobiya soomaalida degan iyo gobolada somaliland horta aad waxay ugu badan yihiin gobolada galbeedka iyo soomaalida waa galbeedka aad ugu badan waayo waana beeraley beeraha way u isticmaalaan sidan kalena caadi way rartaan oo waxbay ku qaataan. Marka mar kasta dhulalka buuralayda oo beeralayda ah ayay kaga badan yihiin dhulka banaanka ee fidsan ee hawdka marka aad iyo aad waxay ugu badan yihiin gobolada galbeedka iyo dhulka gobolada soomaali galbeed ee etoobiya iyo gobolada somaliland ayay aad ugu badan yihiin gunaanadkii baynu kusii durkaynaa doctor ibraahim waxaan jeceloona inaad in yar igu noqoto dameeraha waxaa ku dhaca xanuuno marka xanuunada ugu caansan deegaanadeena maxaa ka mid a horta xanuunada ugu badan ee deegaamada soomaalida isku wada daro kusoo noqnoqda ee dameeruhu ay dhintay horta dee maadaama oo daryeelka dameeraha loo qabaa uu yar yahay wax kastoo daryeel waaya
wuxuu u dhintaa darxumo. Oo imika dameerihii marka la siin waayo calaf ku filan, marka la siin waayo biyo ku filan, wax kastoo soo weerara ruuxa dhow ku dhaca, si yaroo nugul way u nuglaanayaan, si nugeyna ugu dhimanayaan. Marka talabaad waxa weeye dhibaatooyinka kasoo gaadha rarka, oo imika inta ugu badan dameeraha waa lagu shaqaystaa, waxbaa lagu qaataa, biyaha lagu dhaamiyo, rarka garbaha wax laga saara iyo dhabarka ay dhibaato kasoo gaadha, taasoo aan loo turin oo aan la iskula dayin inta yar yihiin aan la xakamayn. Taasna hadhow waxay sababtaa mid hadhowte dhibaato ku noqota dameerka. Talabaad waxa weeye dameeruhu inay gaboobaan oo layska tuuro oo iyadoona dhibaato kala kuwa, ama in dameerki iyadoo la wato la isticmaalayo oo lagu shaqaysanayo inuu ama meel ama inuu dhaco ama in shil kale soo gaadho gaariga wax ku dhaca. Taana qaar fara badan bay dhacdooyin badan oo intaan ka warqabay in badan oo lay sheegayba oo la soo wariyey, intay lacagta dadka mulkiilayaasha ay lacagta intay qaataan bay iska sii daayeen halkay ku daweyn lahayd. Marka dameerka lagu shaqaystay oo lagu macaashay ayaa markuu garba beelay la sii deynayo la dayacayo oo aan la daryeelay. Ha, subxaanallah, waa dulmi aad iyo aad u cajiib weyn. Marka ha, dhibaatooyinkaasa iyaduna haysta. Marka saddexaad ugu badan xanuun baa jira caana oo laba xanuun baa jira. Mid waxa weeye shuban ku dhaca oo qaar markan baarbaarna hergeysa dhaameelkan geedkan garawaag ayay ka qaadan ay ku shubma oo shuban degdega ku dhaca, kaasoo marka dambana u dhintaa. Markay dee xayawaankii awalba bahal kaasoo awalba aan la jeclayn oo loo darnaa markuu xanuunsado cid ka warqabay sidii hadalkiisabate. Walaal imika soomaalida ka mid ah sida Kismaayo xagga Soomaaliya dawaa bay ku gureen badaramadoodawo darama doolaysiya suu shaqeeyo oo jirkii gelinaysa energy waqti dheer buu shaqeynaya si xawliyana uu shaqeynaya, hadhowna dhibaatadii way ka go'anto isagay kusoo noqonaysa, sarkad bay ku yararidaysa. Marka xanuunka tirfaca la oran jiraa ugu caansan dhulka soomaalida ku habaari jiriya soomaalidu marka strangle baa loo yaqaanaa Englishta, marka bacteria keenta staphylococcus la yiraa nooc kamid ah. Marka dameeruhu ku dhaca dameeraha halkuu ka abaara waa caloosha ka abaara inta ugu badan oo contagious shuban buu haya ku keena xoolaha. Shubanka marka laga yimaado calaamadaha lagu arko waxaa kamid ah muscle discharge, in dareere lagu arko sankooda iyo inay qanjidhadu bararaan garaadiskan jirka ku yaal kuwan hooseeya afarta lix weeye. Marka taasaa lagu kartaa talaal baan u leeyahay caadi ahaan oo Afrika caadi oo hay-adda caafimaadka adduunku talaal bay ku talagashay, talaal baa lagaga hortagaa si safmara hadduu deegaan ugu jiro. Laakiin haddii aan waxba laga qaban oo xaaladu suu xumaato ku saaba inuu xayawaankaasi degdega inuu dhinto dameerka. Waxaan maqlay xog ah qaar Soomaaliyo igu yidhi dirfucu wuxuu ku dhalan jiray shimbir baa soo cararta cawska kaga xaarta dameerka, waxyaabadii aan loo hayn cadaymo. Wax kastoo khuraafaadana waxa ka haboon waxa la baaday ee bakteriyadii wixii keenaysay inta lagu baaday laabteedna la ogaaday oo saa markaa lagu soo shaacsaaray. Maasha allah Ibrahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay tacab badan baad runtii samaysay, iyo muxuu dhigaal loo aayi doono oo dabcan dadkana wax wadin ku kordhin doona, wacyigoodana dhisi doona insha allahu tacaala. Dadku xog badan ay kala bixi doonaan. Ugu dambeyntii buugaaga Duunyadii la Dayacay ee aad kaga hadlayso dameeraha aad ka qortay, maxaas leedahay wacyiga dadka soomaalida uu ka bedeli doonaa? Insha allah tulahay ka dhiga waxaan rajeynaynaa inuu insha allah tulahay ka dhigo noqoto iba fur dhacanta muddada badan banaanayd buuxiya, iyo inay tacadiyadii joogtada ahaa ee cirooliyo caruurba ee afiyo adinba lahaa ee dameeraha lagu hayay, in dad badan markay arkaan in adduunka waxna deer ilaaweeyaan aada u xasuustaan meelo Masar ka mid a iyo Nebaal iyo dalal badan oo adduunka ka mid a dameeraha weliba Yurub talxiis ahaan baaba loo adeegsadaa, oo dadka talxiiska inta la saaro ayaa lagu soo wareejiyaa buuraha iyo loo isticmaalayn garaysasda. Marka sidaa hadday xagga wanaagsan haddii looga faa'iidaysan laasta dadkaas oo kale, wax badan oo manfacana weyn oo leeyiba waynaga guryihii ku dhisanay boois ducaada wixii sheegay bergii adigu dagaaladii sokeeya ka dhaceen Somaliland
دولة دحي إن كوي لقى جاب حيي هرجيسة أو قفكي دمير لها كارين تو وجري ديلا هيو بكرك وح كستوت يقف ورير وراه وكو قادري ما بيبوركي سو مارد أطلع واي إن مركا بحال كان دين رشي نصا وقول الرسن ما فع بدن يلاه جبوا تفر كاي كيف قال وها يايل وتشوكسدو وأيام كرل تيني يا أو مركي بشرد أخريان ومردان كسو بحي أصلا نقطة إن شاء الله تلاقي كلكم يهل بفور نقطة أنا قطعت خيكة تبيان إن شاء الله أي كل جن دونا قار بدن وكان إن شاء الله إيه إيه وحلا قول يدونا أو بلدة نكو دلوسو تيسن دونا اللي يقول دون طالع خير ما شاء الله آد يا آد بعضهم ما حسنت هاي دكتور إبراهيم محمد كاهن دكتور روحل سنورين كتوش إن كتوش شغي إبراهيم وحويان وأنا برتاي أقونتا عافمات كحولها وأنا كوش شقيا حتى وحو جوغا دالكا ينين يوغاندا هالكا سوكا ديارني شهادة دالباد وحويان فردوغيس وهرغيسا مرك عادي أتبنى قوم هاد علينا يا وحكرون وقوم هاد علينا فرصتها قال يعني سهلني يدقنها وكقريتها ميرها يدنا نقرفين تقصا ما إن شاء الله تعالى هنفلين إني حقول إذا كبح هذي تد كنا وحن رجينا نيجونا يعني صباح دوران تد بدن أهل يياه وإبراهيم قربون نقطة أو دميرها أهلية ما دام دميرهم مفع بدن يقول ليهين تد قصا ما لذا برأنا عادي أتبنى ما حصلتهاي محمد موسى محمد موسى عسيني أنا جو أحب شكر محمد موسى تاني يا كلن كين الدم به إن شاء الله تعالى وحنا كلنا في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.